asalaamu calaykum magaaladii qoraxda iyo macbadyada baalbag magaalo ku suntaneed aahaarta iyo raadadka taariikhda laguna tilmaamo inay ahayd magaaladii ugu horreysay ee laga yagleela koonka guudkiisa magaalo ku caanbaxda ilbaxnimada iyo xadaaradda kana soo taliyaan boqortooyooyinkii dunida soo maray kusoo <usurde> dhowaada taariikhda facaweyn magaaladii qadiimka aheed ee baalba markaan u boqoolno ba bariga webiga litaani rifa darafkana ku haaya dooxada biqaha faaley qiyaastiina lixdan iyo toddoba kilomiter jahada waqooyi bara uga beegan magaalada bayruud ee wadanka lubnaan waxaa ku ooli jiray magaalo qadiima oo lagu magacaabi jiray baalbag اما عربي اهان لي هذا باعل تاريخي ندو تبين ان مقالة اهان تقريبا ساقال كون او سنكور نبي عيسى وحا انا ولي لا اركي كرا راداتك معروف ديسموين كبالبق اي معروفك كو اهي مقالة او تقرافي اهان كلا ليس يكون تالي منطقة استراتيجيا وحا سوى دنبي بغرتو يوين كي يا سلدانة ديه دوني دو قطونك وينا ماركي الكساندر دا غريد بيرشيا baalbag waxaa laga beddelay magaceedii hore waxaana logu magac daray heliyaboolis oo ah magac gariiga waxayna marka magaceeda la, la maga maga so a maga a maga fasira ay noqonaysaa magaaladii qorraxda maadaama ay caabudi jireen qorraxda afartan iyo toddobo sano ka hor dhalashadii nebi ciise waxaa magaalada qabsaday oo ka telin jiray boqortooyadii roomaanka kuwaasi oo halkaas ka yegleela macbadyo waaweyn oo dhismooyinkoodu ay qaateen in ka badan laba boqol iyo konton sano raadadka iyo taariikhda ae magaaladu caanka ku ahayd ee aan weli ka dheehan karno waxaa ka mid ahaa haraadiga dhismooyinkii macbadyadii lagu kala magacaabi jiray jubiter bakas iyo macbadka fenas kuwaasi oo ah macbadyadii ugu waaweynaa ee la dhisa taariikhda intii ay jirtay imbaraadooryaddii roomaanka baalbak waxay caan ku ahayd kuna suntanayd magaala diimeed maadaama ay ku yaalleen kana dhisnaayeen macbadyo waaweyn iyo goobo kale oo lagu cibaadaysto oo ay dhidibada u taageen boqortooyooyinkii soo xukumaya magaalada kuwaasi oo aaminsanaa diimo kala jaada mid kasta oo kamid ah imbiraadooriyadahaas waxa uu magaalada ka hirgeliyey dhismooyin iyo macbadyo ay ku cibaadaysan jireen marka laga soo tago boqortooyadii griigga iyo imbiraadooriyadii roomaanka waxaa sidoo kale magaalada baalba ka soo arimin jiray bisandiiniyiintii fadhigoodu ahaa konstantinobl oo casrigan loo garan og yahay istanbul waxaana markii dambe kala wareegay muslimiinta kadib markii dhabarka looga jabiya loogana adkaada dagaalkii taariikhda gale ee yarmuug dagaalkaasi oo soo dadejiyey inay imbaraadooryaddii bisandiiniyiinta laga faramaroojiya cariga shaam waxay muslimiintu magaalada baalba ka taageen masaajid lagu cibaadaysto iyaga oo macbadyadii horay ugu yaallay u beddela masaajid ay ku cibaadaystaan dadka muslimiinta ah waxayna burburiyaan macbadyadii iyo asnaamtii halkaasi ka dhisnaay o ay caabudi jireen kirishtaankii iyo dadkii haystay diimihii kala duwanaa ee halkaasi ku noolaa markaaan eegna dhismooyinkii magaalada baalbag ee macruufka ku ahayd waxay khubrada arkeolojigu tibaaxayaan inay tahay arrin cajiiba sida loo dhisay dhismooyinkii waaweynaa ee dhagaxaanta iyo shubka ka samaysnaa ee caanka ku ahayd magaaladu waxay shaki gelinayaan suurtagalnimada inuu bini aadam wakhtigaasi gacantiisa ku dhisay dhismooyinkaas nashqadda iyo sida loo dhisay oo la yskugu keenay dhagaxaan xijmi ahaan aad iyo aad u culus kuwaasi oo ilaa iyo iminka aan ka dheahan karno burburka dhismooyinkiiiyo haraadiga tiirarka waaweyn ee weli halkaasi ka taagan mark tuwayn oo ahaa qoraa amerikana ayaa qarnigii sagaal iyo tobnaad buuggiisa xusuus qorka safaradiisa waxa uu ku sheegay in weynaanta iyo nashqadaynta dhismayaashii iyo macbadyadii baalbag ay yihiin shaqo uu aadanuhu gacantiisa ku qabtay middii ugu weyneed oo aysanna jirin dhismooyin lamida ama la barbar dhigi karo oo la dhisay labaatankii qarniya ee ka dambaysay horaantii qarnigii lix iyo tobnaad in badan oo ka mid ahaa dhismooyinkii iyo macbadyadii ku yaalla baalbaag waxay ku burbureen dhulgariiryo isaxigigay oo halkaasi ku dhuftay waxayna sababeen burburka in badan oo kamid ahaa macbadyadii ka dhisnaa magaalada baalbag qhuburo jarmara ayaa markii ugu horraysay howlo qodniin iyo baarisa ku sameeyey baalbag waxayna heleen oo ay dib u soo faageen qaar kamid a burburka dhismooyinkii iyo macbadyo qarniyo ka hor halkaasi ka taagnaa sannadkii kun sagaal boqol siddeetan iyo afartii hay-adda yunesko waxay magaalada baalbag u aqoonsatay kuna darta liiska goobaha taariikhiga ah ee dunida maadaama ay halkaas ku yaallaan macbadyo iyo dhismooyin qadiima kuwaasi oo halkaas laga yegleelay tobanaan qarni kahor baalbag waxay qayb weyn ka tahay goobaha faca weyn ee dadka dalxiisayaasha u dalxiis tagaan si ay u soo arkaan dhismooyinka qadiimka ah ee goobtaasi ku yiilay wax badanna uga ogaadaan xadaaradihii iyo ilbaxnimadii muddofog halkaasi ka jiri jiray وحانا سند والبوصة والدلحيس تاقا من قفو ويساقا كلا يمادا دافا هيا دعالدا كلا دوانا يدوني دا وحانا لقو قدر يا رادتك يا دحالك تاريقيا اي هو انتا يكون سنتان تاي حد بادا ودي حد ان حالك انا لسيو قارتي وحان سي اذا كاقا سنة انا اينا لايك سارتو سيدو كلانا اذا نقاه المامي سبسكرايب تاي شارتا سيو او سي اقار سنيد